بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummada reer Soomaaliland xukuumad shacab goleyaasha kala duwan waxaan doonayaa inaan tusaaleeyo hadallada mar walba ka soo noqnoqonaya golaha wakiilada oo had iyo jeer jeedinayo xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada oo la yiraahdo Axmed Nuur amba Guruche ku magac dheer Guruche waa xuquuq qaabilsan guddo hoosaadka golaha wakiilada ee nabadgelyada iyo difaaca iyo arrimaha gudaha waa run dalka waxa weeye uu isdhamaystiraa saddexda goleba golaha wakiilada iyo iskula golaha xildejinta oo golaha wakiilada gurtida ka mid ah iyo golaha garsoorka iyo golaha xukuumadduba laakiin mar walba waxa wanaagsan wada shaqayntu in laga run sheego oo si wanaagsan oo saxa wax walba jira run looga sheego ma aha in mar walba la yiraa fawayl lilmusalliin la akhriyo keliya oo lagu danaa ladiina can salaatin saahuun mar walba wuxuu xadfayaa amba uu qarinayaa waxa weeyaan waxa xaqiiqadaa buu qarinayaa xildhibaankaasi xildhibaanku wuxuu warqad noo soo qoray markii taariikhdu ahayd bishii sagaalaad 2022-kii isagoo naga codsanaya in xog waraysi guddidiisii isagu haddaan nahay ka wasaarad ahaan dabadeedna waxaan ugu jawaabnay wasaarad ahaan wasaaraddu maaha wasiirka oo keliya wasiirku wuxuu maamulaa waa wasaaraddu agaasinkii leh ciidankii qaranka oo taliyuhu xukumo iyo maxkamaddii ciidamada oo ugu sareeya guddoomiye maxkamadda sare ciidamada dabadeedna maalinta waxaan ugu jawaabnay guddidii waraaq jawaab celinan u qoray mudane guddoomiye aynu isku imanno markii wasaaraddu isku soo dhammaatay oo taliyuhu iyo gobolka soolka howlgeliyay oo shaqaynayay aan ku yiri markuu noo soo noqdo annagoo isku dhammaystirin wasaarad ahaan ayaan idii imanaynaa dabadeedna kumuu joogin maalin kaloo ayuu warqad labaad noo soo qoray oo ah maalinta ku taariikhsan bishii 10-aad 2022-kii oo ku beegan maalin fasax caama oo dalku ku jiray oo hijriya oo hijrigeedu ahaa bishii 3-aad 2012-kii hijriya oo dhammaan oo ah multinabigii dhalashadii nebiga naxariista nabadgeli korkiisa ahaato sallallahu calayhi wasalam ma eegin guddoomiyahaasi amba xildhibaankaasi jaanta amba kalandarka waqtigeeda ma eegayo maalin fasaxu ku soo beegay inaanu imanno maalintaasina dee idinkaan weydiiyey reer Soomaaliland ma maalin caam oo dalku fasaxyo jimcaayo amba fasaxu multinabigiya ayaa golihii uu shaqaynaya oon teg lahayn anagu dalahaan oo dhan waa la fasaxbaa lahaa macnaheedu waxa weeyaan waa laabla ka cun hebel u yeedh iyo hebel iska celu manaanu halkaa u aragnaa maalin saddexaadiina warqad kale soo qoray oo sumadeedu ahayd bishii 10-aad 2019-kii 2022 macnaheedu waxa weeyaan waxay la duruuf ahayd warqadaa horena warqadaasina isla taliyihiiba dalka dibadda isku maqnaa wasaarad ahaan waa waxa weeyaan maadaama qofku xuquuq waraysi rabo oo xuquuq rabo anagu wasaarad ahaan shaqada ugu badan qabana waa howlaha ciidanka howlaha ciidankana waxa weeyaan maadaama uu taliyi wasaaradda ciidanku qayb ka yahay wuxuu xuquuq waraysi rabaa mise Cabdiqani Maxamuud Caatay uu rabaa oo da shakhsiyana mise wuxuu rabaa macluumaadkii wasaaradda wixii ka socda oo dhan anu markaa waxaan ku dhaliilaynaa maalintii kalena waan u sheegnay maalin afraad in guddoomiyaha uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada waraaq aan na soo gaarno oo tixraaceedu ahaa bishii 2022-ka warqadan aan ugu jawaabayo waqtigaasna waxay ahayd bishii 11-kii 2022-ka macnaheedu waxa weeye warqadaasi imanay soo gaarno waqtigeedana lama gaarno bishii 2022-ka waxa weeye waa xilliga loo dabaaldego xuska sanad guurada kasoo wareegta aasaaska ciidan qaranka halkaa waxaa ka muuqata fariin khaldan oo uu soo gudbinayo mar walba xildhibaankaasi una gudbinayo guddoomiyaha iyo tiirarka kale dalka xukuumadda oon jirin waqtigeedii uu ka been abuuray marka mar walba waxaan kula talinayaa xildhibaanka iyo guddidaasiba oo rag qeybo badan ay ku jiraan in wanaag mar walba ku dhaqmo oonu fidna iyo hadal been abuur iyo wax walba uu ka raadin xildhibaankaasi anagu ka wasaarad ahaan
وزارة قاشان دقو صلى وضع صعطان ووزارة حساسية كنا أبورا حيرك كل حدين تا حكومة دا قدب كذا أفريقيا فرتنا حيرك لمبر سنتي ون توتوس فيفتين قدب كذا قدب كأفريقيا فرتنات وشيء جاي إن شكله ذو طهاي من حساسية الله حريدا أرمى أيضا كرك تمرد سبلا سيدا كل حسن قدب كلا بقول سيدا حي قطنات حيرك عقاب تقول أودي جينا دبال كلا جا قادي كريم سيرها الرسمي قاعه إذا ماذا أقولنا أنا نقول هاي إن كوسير أهان حكت أكوب حيو مال فرن ولا باهني صبت هذا مركان كله ولا فرن ولا باهني واحد يجي ينقل وينه أنا واحد هيا واسير إذا يشقى إذا يو محكمة إذا هدي ينقل وينها أيجو يجو يران مر قبل بهذا الكيك واحد كسر بحي واسير إذا أفكي جاس marka saadirteed ayaan anagu ugu joognay aan oranay war wax weeyaan aan hal isugu yimaado meel xiran oo madal xiran hadaan macluumaad badan doonaysaan oo ciidan ka doonaysaan oo si wanaagsan oo akhlaaq leh aan wada hadalno saado la wada socotaan golaha wakiilada dalka qiimiyad wuxuu leeyahay sharaf iyo qiimo badan buu leeyahay لكن حلبان كان قلها يعني جروج واحد شري شري نن أبوان هايو قبي دوني ونقضاء وبريا قبي بلاه بشري لأن مركو أرضاء إسكاس يحلو أي هذا الشهر وحند الجرين بو هذا الشهر تريا لأن قبل دي سبا أنت قلت من الحاس كيسبا حكوت ور حرورته هنقد توسين معلوم والبا أم بوح سير راجع وقاسي ين اللي ما نشبيرو وقبي أم بعروته ده كاس يحطو dadna maalintii dambe wuxuu isku qaaday intuu gabiyay raago ugaasiyo ninkii in liban jabeer dadna wuxuu markuu u jawaabay deela rag u dhigmiye ma hayna ayuu markii dambe raago ugaasi soo jawaabay gabigiisa waxa kamid ahaa xagaa dhulka boor ka kacay qaranka oo biifay bichaani way labushki xin taagteed bichaantu waxa la yiraahdo waa nooc mid dameeraha yar kamid ah laba boqolood buruskii biyaha ceel masjido mana boqol daayo hadii jeer buruska yare dameera waaweyn u raacaayo waxa weeyaan markuu dhaanka tago kuwa kale waaweyn waxbay soo qaadaan laakiin isagu uu na raacaa isagoo marana hadii jeer uu soo noqdaa baaluqa ismood wiil haduu baaro goys yahay bisqiyaar ku geeya on bayna kaafran marka waxa weeyaan markuu inanka siirkiisa ursado hadii jeer rag waaweyn busku qaadaa waxa la leeyahay golaha weynaha waxa laga yaabaa ama maran ugu dhalinyaray sanad golaha waxa weeye wasiirada jirtay ragayga waaweyn kamaan dheereeyay waan dhageysanayay wax walow yiraahdaan waan qaataa ilaa haddana saar khibrada urursada marka nimanka dhalinyarta ay asxaabtayda ay la daada kullay ma kuwan ka khibrad badan ahay waxaan leeyahay xaqta ay dhuka dhigo si ixtiraam leh loo wada shaqeeyo dhamaytii waxaan u sheegayaa haddii la doonayo wada shaqeynta iyo isla xisaabta kuwa mid meesha ku jirta dastuurkana ma diidanin xeerarka dalka u yaala ma diidanin waanu ixtiraamsanahay waanu hoggaansanahay laakiin marnaba aqbali mayno yeelma siyaasadaysan hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.